waxaan doonayaa inaan ka hadlo cudurka HIV-ga, calaamadaha lagu garto, iyo habka la soo qaadsiyo ama la soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo su'aal in badan oo bulshada ka mid ah ay isweydiinayaan, sida HIV-ga ma lagu kala qaadaa dhunkashada, hab isiinta, cunto isla cunidda, qufac ama hindhista, salaanta gacanta, fadhiga suuliga, iyo in laisla wadaago maacuunta guriga. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu eebba noo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka laagsaar bejkana followde si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac ama meeshan ku dheh qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsani. HIV-ga waxaa laga soo gaabiyey Human Immunodeficiency Virus, taasoo micnaheedu ay tahay virus dadka qaadaan ama isqaadsiyaan oo si gaar ah u weeraro unugyada difaaca jirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeenna wuxuu ku beeray nidaam ama habdhiska difaaca jirka, taasoo jirka ka difaaca waxyaabaha soo weerara sida cudurrada iyo jeermisyada keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo cudurkan. Cudurkan wuxuu si gaar ah u weeraraa habdhiska difaaca jirka. Tusaale ahaan, ciidamada adiga ku difaaci lahaa oo jooga goobta dagaalka oo hubka dhigis lagu sameeyey, cadowgana ay kusoo socdaan, marka ciidamadaas halis ayay ku jiraan. Sidaasoo kale waaye, jirka wuxuu ka dilayaa ama uu ka weerarayaa difaaca jirka oo ah unugyada difaaca jirka oo ah waxyaabaha jirka ka difaacayo wax walbo jirka soo weerara sida cudurada iyo jeermisyada keena. Meeshaas ayuu cudurkan u beegsanayaa. Su'aashu weydiinta mudan waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin HIV-ga iyo AIDS-ka? HIV-gu waa viruska burburiya amaba weerara difaaca jirka, halka AIDS-kana uu yahay cudurka ama walxaha ku imaada qofka markuu HIV-ga burburiyo difaaca jirka. Intu badan qofku waxaa laga yaabaa HIV-ga inuu qabo, viruskaas inuu haysto, oo weli AIDS-ku uusan ku dhicin. AIDS-ku wuxuu imaadaa HIV-ga dabadeed markuu burburiyo difaaca jirka ayuu imaadaa. Waqti badan, sannada ayay qaadanaysaa. Su'aashu muhiimka waxay tahay, sidee laisugu gudbiyaa ama lagu kala qaadaa HIV-ga? Ama qofka leh amaba qaba cudurkan sidee ugu gudbin karaa qofka aanan lahayn? Waa inaad ogaataa, HIV-ga laguma kala qaado dhunkashada, hab isiinta, in cuntada laisla cuno, qufaca iyo hindhista, salaanta gacanta, iyo in la wadaago maacuunta guriga iyo fadhiga suuliga. Intaa laguma kala qaado maadaama HIV-ga uu ku nool yahay dhiigga, dareeraha dhiigga, iyo dheecaamada ka dhasha galmada ama kan ragga ka yimaada iyo dumarka. Dheecaamadaas maadaama laisugu gudbiyo waxaan qaadi kartaa keliya marka dheecaamadaas, dhiigga iyo dheecaamadaas ay u gudbaan qulqulka dhiigga, sida in qofka uu sameeyo galmo aan seef ahayn ama inuu u tago qof qaba xanuunka. Saas waa isku qaadsiin karaa. Sidoo kale waxaa laisku qaadsiin karaa in agabka soo isticmaalay ama loo isticmaalay qofka leh maxaan ku yiraahdaa HIV-ga, sida caagooyinka iyo irbidaha. Waxaa kaloo lagu gudbin karaa caanaha naaska. Hooyadu waxay si fudud ugu gudbin kartaa xilliga nuujinta iyo xilliga foosha ayay carruurta u gudbin kartaa. Su'aashu kale muhiimka waxay tahay, maxaa lagu gartaa, maxay tahay calaamadaha lagu garto qofka qabo HIV-ga? HIV-ga qofka qabo kuma garan kartid eegmo ama inaad fiiriso. Waxaa laga yaabaa qofka in wax calaamad ah aysan ka soo muuqanin ama asigba uusan ogeyn inuu qabo HIV-ga. Sidoo kale ma jiro calaamad gaar u ah HIV-ga. Calaamadaha lagu arko dadka leh HIV-ga waxay ka siman yihiin ama uu la wadaagaa HIV-ga cudurada kale sida hargabka. Calaamadaha aan hadda sheegi doono qaar ka mid ah, haddaad isku aragtid, taas micnaheedu maahan inaad qabtid HIV. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan cudur kale sida hargabka ama duriga, hadba sidaa u taqaanid. Calaamadaha qaba ama calaamadaha lagu arko ama ay la wadaagaan cudurada kale waxaa ka mid ah madax xanuun, xumad ziyaada, tabar dare iyo daal, xanuun kala goysyada ah, barar qanjiraha sida qoorta iyo kilkilaha. Sidoo kale waxaa lagu arkaa nabro ka soo baxa afka iyo xubinta taranka.
waxa kale oo lagu arkaa olol iyo dhidid habeenkiya shuban badan intaas ayaa lagu arkaa taas macnaheedu ma ahan haddaad calaamadahan isku aragtid inaad HIV-ga qabtid ma ahan inaad welwel aad isku abuurtid waxaa laga yaabaa inay hargabkii waxyaabaha kale u yahay balse haddii aad calaamadahan aad leedahay bil ama ka badan waxaa wanaagsan inaad baaritaan samaysid sidoo kale haddii aad la kulantay ama la galmootay ama shaki uu kugu jiro qof leh xanuunkaas sidoo kale waxaa wanaagsan inaad baaritaano joogtaha aad samaysid ugu dambeen si aad ugu hortigtid xanuunka halista ee HIV-ga qofka waxaa wanaagsan inuu ahaado qof dharsoon uusan u galmoonin ama uusan galmada ku degdegin aad ayay u xun tahay in qofka uu yacni galmadii uu ku degdego ama qof walba u tago taas ilaahay raalli kama ahan sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad xanuunada halista HIV-ga cagaarshowga iyo xanuunada galmada lagu kala qaado inaad ku qaadid waa inaad ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsataa si ilaahay kuu dhowro sidoo kale waa in qofka uu ka fogaadaa aagadaha iyo irbidaha sidoo kale baaxda caafimaadka sida farmasiyaasha iyo hospitaalada waxaa wanaagsan aagadaha iyo irbidaha dadka ay u isticmaalaan inay meel safe ah ay dhigaan maxaa yeelay waxaa lagu kala qaadaa aagadaha maxaa yeelay dhicaama ayaa laisugu gudbiyaa waa lagu kala qaadi kara sidoo kale waayadan dalku waxaa kusoo badanayay irbidaha ee muqadaraadka gacanta laga qaato cirbidahaas oo kale dadku ay wadaagaan iyana aad ayaa lagu kala qaadaa sidoo kale waa inay ka fogaadaan si gaar ah baaxda caafimaadku waa inaysan ku degdegin markay dhagayaan dhaawacyada ama qofkay cirbida ay durayaan waxaa wanaagsan in ay galofiska isticmaalaan sidoo kale cirbida qofka markay ku duraan kadib ma ahan in sidaan laisku geliyo waxaa wanaagsan inaad furkastaana u rido aad gidaar ama wax kuu dhow aada isticmaashid waxaa laga yaabaa qofkaad cirbideynaysid amaba aad daweynaysid in viruskaas u qabo ugu dambeen dadka leh xanuunkan ma ahan in la faquuqo ma ahan wax gacantooda ay ku keensadeen ilaah subxaanahu watacaala ayaa u qadiray in xanuunkii uu ku dhaco taas micnaheedu maaha qofka haddii HIV-ga uu qabo ama AIDS-ka uu qabo in uu qof xun yahay waa inaad ka taxadirtaa soomaalida qofka haddii xanuun xun uu ku dhaco qofka xanuunkiis ayay ku nacayaan qofkaas wuxuu u baahan yahay keergareen dadku qaar waxay aaminsan yihiin qofka haddii viruskan HIV-ga laga helo in uu xilli hore uu dhimanayo taas waa qalad waayo fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ugu faa'idaystaan sidoo kale muuqaalka sheergarey meeshan ku dheh xagga hoosana kabac qaar ka mid a asxaabta si ugu faa'idaystaan intaasaynu kusoo gabagabeynaha wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu